waxa magaalada oo si waddanka Denmark lagu qabtay munaasabad si arsara loo soo agaasimay loona qabtay arday Soomaaliyeed oo tiradooda ay gaarayso 15 arday oo ka qalin jabiyeen barashada Qur'aanka Kariimka waxaana soo qaban qaabiyay markaska taqwa mana aha markii ugu horeysay arday la mid ah ay ka qalin jabiyeen markaskan ardaydaas oo ka kala timid dugsiyada Daaru Qur'aan Daaru Taqwa waxaana ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo gaaray ilaa 1000 qof oo isugu jira culimaadiin waalidiin iyo bulshada inteeda kale to macallimiinta ardayda waxay si gaar ah u amaanin TV-ga caalamiga Universal TV si uu mar walba u garab taagan yahay baahinta agar la'aanta walaalayaal maanta waa maalin aad inoogu weyn hadaynu nahay reer Ahus ee muslimiinta degan maxaa yeelay 15 arday ayaa waxay dhameeyeen kitaabka Ilaahay Cabdi Khaliq Mahad Maxamed Faarax wa maarta insha Allah noogu furi doona بسم الله الرحمن الرحيم لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس كلمة دا قدوميها مركز التقوى محمد علي السيد فلدا نقرح ضد بدن دا كسوق يا قبنقابي وكسو شقي oo waqti ku bixiyay dhaqaale ku bixiyay waqti badan galiyay iska mayna iimaanin xafladan waxay ku timid juhdi badan iyo shaqo badan iyo soo jeed badan iyo ay ku timid waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ajir aan la soo koobi karno hasiyo sidoo kale dadkii walaalaha oo la marti qaaday oo na soo ajiibay oo ka soo qayb galay xafladan qiimaha badan oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kitaabkiisa aan ku weynaynayno ayagana waxaan leeyahay jazaakumullaahu khayr حديث أورينا يا أبي أمامة رضي الله عنه وحيري وحن مقلي رسولك أله اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابي أخري قرآنك محايا لي ولكين يا مانت قيامها قرآنك أسك أدو ذي يدتك أخرين جري أو كدق مجري إن المدى ذا جيرو إنو قرآنك إله إنتو بالله وكرنا ميو وحاويان هنتي واللبان أيقر إيقارين marka ilaahi subhanahu wa ta'ala dhamaantina hayda barakee wajazakumullahu khayran at profeet muhammad sallallahu alayhi wa sallam han vis os wo might vi for belöning no vi lesa quran so die might wichtig is man ska for in lykkelig liv i jorden og efter du wa laqad yassarna alquran lidhikr fa hal min mudakkir ayadas maxaa laga wada afteen shaaf somali bal nagu tafsiir ilaah wuxuu yiri quraanka waxa u fudaanay sida loo bartay soo loo xifiyay ma jiraan dad kuna qaadanayo ya fadanishna we have visited god quraan leer huska monda no the things on ilma haqinaan ku leenahay haqas aan ku leenahay ayaguna in nagu leeyin kooda labada xaq isku xiran yiin iyo in haq ay nagu leeyin oo yahay in quraanka barno su'aash markaa waxa weey quraanka soo barayna cunugaaga maalinta ugu horeysa maalin kasta waxaan soo saaraa 10 ilaa 15 daqiiqo ka badin mees subaxdi intaad xanaanada geyn ama galabti baad macnaha sameeyaysaa 5 ilaa 10 daqiiqo kaliya afar xaraf baad baraysaa ka badina maalinta kale afarti ku celinaysaa qor ma dhahaysid waxaad dhahaysaa afarta xaraf kaliya isla akhriyana 5 daqiiqo kaliya markii buuga gaartid ilaa dhex markaa gaartid waxaad arkaysaa cunuga asoo kitaabka quraanka akhrinaya إذ النبي عليه الصلاة والسلام خيركم من تعلم القرآن وعلمه وكتب صعبة وابن آدم وقلب ميل تجاهية ولا ليال المهوى ليرجلنا إن القرآن كدميان لكن إن كل رقمان لماذا قف أو دمر كي رجع هو استعل أما هاي إسقابنا أما هاي إسقاب الدونانة كلمة دي استعمال الجيران وفرح بنا أو أها قلبي حبيبي amore waxa soo naldii jir waa la soo koobay waxa lagu soo koobay sharaf marka caruurtaas la aj fariisaday waa in aadan ma aragtay in sheek fadhi ku dirrada bariyahan soo baxay ee whatsapp snapchat iyo wax la midana caruurta hortooda aad ku furfurin waxaan ogahay aabayaalku markii meelaha la jooga ayaa wiilku wuxuu yiraahdaa ninkaasi waa aabahay laakiin caruurta hooyadood waa naqaana maxay yeleey macallin baan anigu ahay caruurta marka hooyadoodu way ii keenaysaa way la joogaysaa ilaa maanta laakiin duqa waxaa laga yaabaa in la yiraahdo maalmaal isagoo la socda inaan arko oo dhahdo ma aabahaaba ahaa taasi macnaheedu waxa weeyahan haddii meesha waynu ka maqannahay weeye dadka wadaadada ama ducada caruurtooda way hagaagaysaa oo dadka kale caruurtooda suuq ku jira kalaa wallahi ninkii saa yiri diinta ma aha wax la iska dhaxlo
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. ما أردت حفلة قيمة بنيت كده عادي مقالة أهوس سوق بنقابين مركز كأتقوى والدين تيسة يا علماء ذيك السوق بقى شيء جارهان يونيفرسال يا مارت فيصل كرته وحلاه نمارت إلى هبركيو إلهي عمركين هبركيو عملكين هبركيو حفلة ده يا حفلة ذاك لا أوكيهم بدلنا يا بكو الله مدبانا ويسوس عدان إلهي مارت سوق أنا سمع والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حفلة ده سوق سوق بقى بدو جوي آدي آدي ونكسن فيصل كرته يونيفرسال تي في مقالة ده أوس إيه ودنك دنمارك.